Mrs. Carola Rocotti, wa kaptanka. Markabke Jarmalke kashiqiya yedda baddi Jarmalka e loyaqa na Sea-Watch. Carola Rakiti, wa ay kudalata Jarmalka. Wa ayna dalata sanadi kun yasagal bukul yasideed yasideetanki. Wa ayna iskadalaya baka yumid Kamaroon yuhoyo Jarmala. Mrs. Carola Rakiti, aya wadanka yuke kubbarata ilmiga deeganka. Waana koob iyo soddon jir ka qayb qaadatay safarro lagu sameeyay cilmi baaris ku aadan deegaanka. Mrs. Carola Rakiti ayaa markii dambe waxay ku biirtay hay'adda Sea-Watch, taas oo ah hay'adan dawli ahayn oo fulisa hawlgallo badbaadin ah oo ay ku fuliyaan badweynta Mediterranean-ka. Kadib markii ay badbaadisay 13 qof oo taariibayaal ah oo ku sugnaa badda Mediterranean-ka, Talyaanigu waxay diideen Rakiti iyo Sea-Watch inay siiyaan ogolaansho ah inay u dhawaadaan jasiiradda Lampedusa. Rakiti ayaa go'aansatay inay tagto degada. Si kastaba ha noqotee, ujeeddada tani waxay ahayd inay badbaadiso 13 qof oo muhaajiriin ah, sida lagu xusay Elisabetta Buffaledo iyo sidoo kale jariiradda New York Times. Waxay qabsadeen markab xakameynaya xuduudda, kaasi oo isku dayay inay joojiyaan oo aanay gaarin xeebta. Haatan gabadhaasi waxay noqotay halyey. Aad uma isticmaasho baraha bulshada marka loo eego, ay yeeshee waxay mararka qaar soo dhigtaa muuqaal ay ku baahinayso hawlgal dad lagu soo badbaadinayo, taasi oo toddobaadyadii la soo dhaafay ay dadka kula wadaagaysay Twitter-ka. Midkii ugu dambeeyay waxay ku sheegtay: Lampedusa, obwohl heute Nachmittag waxaan go'aansaday inaan degada tago, halkan waxaan habeenkii u joogaa dantayda. Rakiti waxay xidhay mas-uuliyiinta amniga ee Talyaaniga kadib markii ay gaadhay xeebta Lampedusa oo hore loogu diiday inay tagto. Abdinajib Xasiisu, Television Korean.